madaxweyne soo dhawow halkan saad u jeedid odayaasha dhaqanka gobolka qayb ka mid ah iyo xildhibaano kaaga soo horeeyay dowlad goboleedka ah iyo mas'uuliyiin kale oo maamuladii degmooyinka gaar ahaan balad xadoolow iyo luuq ah baa halkan ku sugan aad iyo aad baa ugu faraxsanahay imaatinkaada iyo runtii xilliga munaasabadda aad timid madaxweyne soo dhawow aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhawaynta waxaan rajaynayaa insha allah inaan dib u wada hadli doono xeer badan baana sugaysa gobolkana waan joogi doonaa muddo dheer waan joogi waana wada mari doonaa shaqo badan aan ka qabanayna haddii ilaha yidhaahdo aad baan idinka mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka mas-uuliyiinta golaha wasiirada iyo xildhibaanada hore u sii joogay waad mahadsantii salaahada maanta ciidankiina iyo hubkiina iyo wixii nin diyaar la timaad kaga baxdeen taas intii dhimateen allah u naxariisto inta dhaawacana allah caafiyo xaqiiq ahaanna waxaa tihiin ciidan maanta laguna faani karo laguna tashan karo laguna xisaabtami karo waxay igu muhiimsaneen hadda idinku imid inaan idinla qaybsado wixii dhacay aan ogaado waa qayb lambar laba inaan tashanaan u imid ma aha halkan keliya gobolka oo dhan inaan maro oo aan isweydiino maalin walba ma dhufayskaan ku sugnaa oo difaacaan ku jiraa oo waxaan idhaa xalay meel hiblaa lagu sheegay buurtaasay ka soo gudbeen webiga halkaasay ka soo gudbeen salaylay ka yimaadeen laba baabuur bay ahaayeen baabuur kalaa xaggaa ka soo baxay ma warkaasaan maalin walba raadinaa mise annagaa war samaynayna oo iyagaan rabnaa in loo sheego halkaa ciidan baa idinkaga soo baxay waddadaana ciidan baa ku jira halkaana ciidan baa soo maray halkaana ciidan baa ku soo socda shayga igu muhiimsana hadda socodkaygu waxaa weeyaan inaan tala kala gaadhin waan idinla jooga waa wada joognaa insha allah kulan kalena waan yeelan doonaa saraakiishana gooni waan socdi doonaa aad buu mahadsan yahay meeshuu nagala soo kulmay iyo dibka nagu dhacay iyo sida uu nagala qayb qaatay aad baan ugu mahadcelinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhawaynaynaa dowladda Jubbaland ee aan ka tirsannahay ee aan hor u adimayno waxaan rabaa wixii wanaagsanna oo la qabtayna inaan ka mahadceliyo wixii noo dhimanna oo horumar oo la qaban rabana in la qabto waxaa la yidhaha anfacma noqoto soo dhawo madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad na soo booqotay maadaama halkan dib uu ka dhacay dadkaagii ay dhibaatadu gaartay deegaankaagii aad madaxda u ahayd aad budhigaha u ahayd dadkii aad ka dhalatay dadkii gacantaada koowaad ama gacantaada labaad ahaa inaad si degsa oo dhaqsa oo aad iyo aad aanan malaynaynin oo istareexa aad ugu timid aad ugu taxasiisay aad ugu timid aad ku soo booqotay aad maanta halkan noola fadhido haddana aad nagu baryayso wax kasta oon qabnay inaad na weydiiso oo aan kaaga jawaabna wixii jiro sistamka iyo amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeyntu dan waxay u tahay dadka degan deegaanka ee ahlu xalliga ee wax garanaya iyagee doonta qofku inuu deegaankiisu banaano barwaaqo galo horumar sameeyo nabadgelyo uu helo ilmuhu waxbarasho u helaan caafimaad la helo qofka degan bay dan u tahay waxaan u malaynayaa odayaal culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhaqanba waatiin niman yahow ilaahay halkaan idinku abuuray ee taariikhda fiican leh ee nolosha fiican leh ee wanaaggu ku jiro
waxay dadkaas ku deeqdaa wanaag nabad kala dambeyn amni isgacan qabasho maamul wax qaban karaay ma jiro haddii odayaasha aabbayaashooda ayna waxba qabanayn waxba qaban karaan maamul wax samayn karaay ma jiro maamulku wuxuu wax qaban karaa marka ay bulshadu la shaqaynaysa wax qabanayso oo iyagu hadday khaldan yihiin ay sixi karaan hadday saxsan yihiin ay ku raaci karaan